مجاهد أحمد ميري محمد نوح أيام مانتا سيبا لارن لوغو سردو ويهي مغالا دا عير غابي حرون تا قوبل كساناك وحانا مجاهد كا دوليت كا قلبي دا مغالا دا سيكو سردو ويهي مسوليين تا مامول كا قوبل كا يدق مدا عير غابو مدح دا قميد يو وليبا قيبا كلا دواني بلشا دا مغالا دا عير غابو وغورينا وحا هالكاسي كلمة دا سردو وين وبادن كا سوچه ديهي قار كامي دا مدح دا قميد كا وايهل كا وحقرات كا هوين كا إيادان ياراد يسردو وين تا مجاهد أحمد ميري كا قيب قادن ييهي dadweynaha reer ciirgabo iyagoon u kala hadin ay soo dhaweeyeen mujaahid axmed mire maxamed nuux axmed mire maxamed nuux waxaanu leenahay marka koowaad ku soo dhawoow gurigaagi aad ku dhalatay halkii asalkaagu ahaa halkii awooweyaasha ka yimaadeen baan ku leenahay axmed wuxuu kaga yaalaa somaliland door weyn waana u mahadnaqaynaa dhaweeninaa mujaahidkii axmed mire maxamed nuux baanu halkan ku soo dhaweeyeenaa oo yimi maanta gobolkiisii oo yimi maanta hoygiisii axmed aad baan kuu soo dhaweynaynaa si qiimo iyo sharaf iyo kalgacal leh waxaan leenahay soo dhawow baan mujaahid ku leenahay adiga mujaahidiinta badan ee kula socota heer sanaagna waxa weeye in badan bay ku sugayeen soo dhawow baan leenahay axmed mire maxamed nuux oo u dhashay gobolka kan anigoo ku hadlaya afka beesha dhulbaante aad baan u soo dhaweynaynaa gobolkuna oo dhammaystiran soo dhaweyntiisa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa mujaahidkeenni weynaa axmed mire maxamed nuux oo maanta nagu soo gaadhay magaalada ciirgabo aanu ku dhannahay halkan waxaan maanta u soo dhaweynaynaa si caqiibo leh mujaahidka iyaga waanu ogollahay waanu la jaan qaadaynaa wixii talayo tusaalaha waanu ka qaadanaynaa magaaladiisa iyo caasimadiisa kusoo maanta soo booqday ayaanu ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa hambalyo iyo kalgacal iyo dee waxaanu leenahay waad noo tiri wax weyn baa laga yaabaa inaad noo tarto waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa axmed mire mujaahid jananka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxdii oo dhammana waa joogtaa iyo cuqaashii waa ku faraxsannahay aad iyo aad baan kugu faraxsannahay mujaahidka aad baan u soo dhaweynaynaa taariikhda waa la yaqaanaa buunbuun isuma baahna wuxuu ku suntan yahay 27-kii may burco soo gelistii ayuu ku suntan yahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa dhammaan wax annagoo ka wakiila dadweynaha waxaanu ku soo dhaweynaa axmed mire maxamed nuux mujaahidkii weynaa ee somalilan annaga oo baahi badan gobolka sanaag looga qabay inuu yimaado maanta waxa weeye madax dhaqameedkayga waa dhannahay gobolka sanaag waa dhan yahay madax iyo majabo waa dhannahay maanta waxaan leenahay soo dhawow saan dabadeed runtii maanta farxad weyn bay noo tahay waxaanu halkan isugu soo baxnay maanta inaanu soo dhaweyno mujaahid axmed mire maxamed nuux oo muddo aanu kala maqnayn oo maanta ilaahay nasiib inoo siiyay in maanta halka ku kula dhammaan shacabka gobolka oo dhan annagoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka inta joogtay inta naga maqanba waxaanu ku leenahay soo dhawow salaan kadib mujaahid axmed mire maxamed nuux adeer soo dhawow gobolkaagi ku soo dhawow bulshadaadii reer sanaag oo midaysan oo xaafad qoys qoys midna lahayn baa ku soo dhaweeyey oo banka kugu sugaya axmed mire maxamed nuux oo maanta abti aan abti ahay oo maanta aanu ku soo dhaweyno gobolkiisii deegaankiisii abti soo dhawow waa ku filaynay in dalka wax badan u qaban karaa tahay annagoo ah dhallinyarada gobolka sanaag si la yaqaana aanu soo dhaweynaynaa mujaahid waxaanu kugu xasuusanaa 27-kii may oo haddii aanay dhici lahayn aan dhallinyaro badani waxbarasho hesheen maayirka degmada ceeri gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo bare saabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna mujaahidka soo dhaweeyey ilaahay baa mahadle axmed mire iyo waayeelka la socday hogaaminayo waan soo dhaweynaynaa degmada ceeri gaabo magaalo madaxda gobolka sanaag axmed mire sharaxaad uma baahna nin waliba wuu garanayaa waan leenahay axmed uu ku soo dhawow dalkaagii dadkaagii axmed mire magaaladaadii ceeri gaabo iyo gobolkaagii sanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa meelaad ku martay tahay maaha waanu ku faraxsannahay inaad noogu timaado gobolka sanaag in badan badima ka hargeysan naga joogtoon lahayn xaggaagun soo eegaynay inaadna soo gaadho aad baan ugu faraxsanahay waanu ku soo dhaweynaa waxaanu kuleenu ku soo dhawow wixii hawlaanu wadagelayna insha allah fadhi baanu kaga sheekaysan doonaa gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mujaahid axmed mire maxamed nuux oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa ugu horeyn waxaan bogaadinayaa macsharkay soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka meeyarka iyo dhammaan dadweynaha isoo dhaweeyey horlabaadka waxaan ku faraxsanahay magaaladii u dhashay oo aan muddo dheer ka maqnaa in maanta ilaahay qadaro inaan imaado waxaan u malaynayaa safarkan uu yahay safar khayr qaba
waxaan maleeynaa ila hargeysa marka ka soo baxay ila halka ku soo gali roob uun baan la socday iyo nicmo baan dhex socday marka waxaan rajaynayaa ilaahay inuu dee xaqna inuu waafajiyo ummadana uu ilaahay mideeyo intaasi kadibna waxaa mujaahid axmed mire iyo xubnihii wehelinaya loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceyri gaabo iyagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyri gaabo